ek sunis zaris kal kan chuga ambas torke hore e somalilan fudiye chubuti marti sharafta ganacsatada haweenka assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kullay waxaan maanta halkan u fadhinaa inaynu hambalyeyno oo aynu xusno mudane ismaaciil cumar geele doorashada ama musharaxnimada mar labaad musharaxnimada xisbiga rbb ay u soo sharaxeen inuu noqdo ninka u tartamaya xilka madaxweynenimada ee jamhuuriyadda jabuuti iyo ka ogolaanshaha uu ka ogolaaday mudane ismaaciil cumar geele inuu noqdo musharaxa jamhuuriyadda jabuuti. Aada iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ciddii soo qabanqaabisay xafladan bilicda san ee aada u quruxda badan ee lagu xusayo ama lagu hambalyeynayo musharaxnimada ismaaciil cumar geele. Kulle ismaaciil cumar lagu soo sheekeeyey waa nin istaahila intaa iyo ka badanba. Kulle anigu waxaan u aqaanaa oday soomaaliyeed oo aada soomaalileeya aada soomaalidu inay wax noqoto jecel horumarto wax qabsadaan waa u soo diray jamhuuriyadda jabuuti iyadoo jarka laada waa siyaasiga u keenay geedii waaweynaa ee adduunka u keenay. Waxaan halkan doonaya inaan erey ka idhaahdo ninka la yidhaha Faarax Macalin. Faarax Macalin waa nin kolay reer Kiini oo Soomaaliyeed, siyaasad ugu hanweynaa uu ahaa, laakiin waxaa caddaatay in maanta uu isticmaalo ninka la yidhaha Farmaajo. Aad iyo aad baan uga xumahay. Siyaasi Soomaali uu ahaa, wuxuu noqday guddoomiyaha baarlamaanka ee Kiiniya, nin cadcad uu ahaa, laakiin maanta wuxuu noqday caadaqaate caadiya, waayo wuxuu uu jabeen go-aankii ay igad ka gaadhay Soomaaliya iyo Kiiniya in lagu cambaarayo maha Ismaaciil Cumar Geele. Gardaradii Soomaaliya ay ku xadgudubtay Kiiniyana in madaxweynaha Jabuuti lagu cambaarayo may ahayd. Anigu waxaan oran lahaa Faarax Macalin war haddii ay dhadhanba ku qaatay oo lagu isticmaalay caynka cid waxaa wax ku tari lahaa madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti oo jecel cid kasta oo Soomaaliyeed oo waayeela isagaana ku isticmaaleen isagaana wax ku siin lahaa bal xagga u soo yeera kacwaan oran lahaa iyadoo aan dad iyo muraadtoona laga lahayn baa oday siyaasi Soomaaliyeed ugu soo dhaweyn lahaa. Aad iyo aad baan uga xumahay muuhayn Ismaaciil Cumar Geele ninka uu Faarax wax ka sheegay. Ismaaciil Cumar Geele waa ninkaa dadkiisii iyo dadkiisii hore u mariyey u sameeyey qiimaha maanta dalka keliyata ee Soomaaliyeed ee horumare ee nabadgelyaha ee Soomaaliya oo dhan isugu tagtay waa jamhuuriyadda Soomaaliland iyo jamhuuriyadda Jabuuti. Labadaa dal uunbaa maanta Soomaali meel nabada jirta. Inta kale wadamada shaarka ee geeskan Afrika ay ka mid yihiin Swaziland. Markaa kolay anigu waxaan leeyahay mar labaad hambalyo, mar saddexaad hambalyo dadka reer Jabuutina. Waxaan leeyahay maadaama Ilaahay idin garsiiyey cidda talada dalka ku haboon, iyagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga kulmiye ayaan u yeedhayaa.